مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسي بيح عبدي ايا كل لقاتي وفد بلاران وكسودا حسبها هي تردا دلك كونفور افريكا ANC او سودال شقو كوي مي صومالي لان مدحوينها جمهوريه الصومالي لان وفد كترسن حسب الحاكم كا تردا دلك كونفور افريكا هي ايا كودا هادلي اريمو بدن او سلكا كو هيا حوجينتا خريركا لبدا دل اي لبدا حسب الحاكم اي كلميه اي ANC ee dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Koonfur Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale xubnaha ka socda xisbiga talada Koonfur Afrika haye ee ANC ka gudoomay salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka Koonfur Afrika kulanka ay wada yeesheen madaxweyne Biixi iyo wufudan ka socday xisbul xaakim ka dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo dhamaaday is afgarad buuxa iyo xiriir horle oo dhexmara labada dal ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Koonfur Afrika iyo labada xisbul xaakim ee dalalka kala hoggaamiya ee kulmiye iyo ANC